Shirki ka qabsoomay dalka Kenya iyo dareenada ka dhashay siyaasiyiin maamulka Farmaajo ka tirsan oo ka qayb galay. Wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya Maareey iyo wasiirku xigeenkii hore ee dalkaasi Soomaaliya Jamaal ayaa ku fashilmay qorshe ay doonayeen in ay ku majaro habaabiyaan shirka beelaha dal uga qabsoomay Nairobi. Haddaba daawadayaal waxaan dul istaagi doonaa shirkaasi iyo xogaha u qarsoonaa shirkaasi. Shir ballaaran oo ay madax dhaqameed siyaasiyiin iyo ganacsato ka kala socday beelaha dir ee ku kala dhaqan Jabuuti, Soomaaliland, Itoobiya, Soomaaliya laba maalmood uga socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan beelaha dir iskugu yimaadeen ayaa lagaga arrinsaday isku xidhnaanta beelaha, doorka ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, iyo dhismaha baarlamaanka soo socda xubnaha uga qaybgalaya. Sidoo kale shirkan beelaha dir ku yeesheen caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa laga soo saaray go'aamo la xidhiidha arrimaha siyaasadda baa ku wajahan colaadda qoomiyadaha Soomaalida iyo canfarta ee ku dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale shirkan beelaha dir ayaa ahaa mid qaabka loo soo agaasimo uu aad u sarreeyey, kaasi u horreysay kulmiyey badi haldoorka beelahaasi ee ku kala dhaqan geeska Afrika, kaasi oo noqday mid abuuray rajo iyo isku xidhnaan siyaasadeed oo ay beelahani ku muujinayeen awoodda ay ku leeyihiin geeska Afrika, kaasoo muddo dheer ay kala daadsanaayeen balse waqti xaadirkan u muuqda mid lagu aas-aasayo waji cusub oo ay yeelan doonaan siyaasadda beelahaasi iyo ka qayb qaadashada iyo jaangooynta siyaasadeed ee qoomiyadda dir oo muddo haatan laga joogo 10 sano ahayd mid kala daadsan oo aan lahayn isku xilnaasho dhaqan iyo mid siyaasadeed. Dhanka kale, waxaa dareeno shaki abuuray ay ka dhasheen siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka Soomaaliya iyo xukuumadda madaxweyne Farmaajo oo iyagu shirka ka soo dhex muuqday, kuwaas oo ay hormuud ka ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamuud Xayir Maareeye iyo wasiirku xigeen lagu magacaabo Jamaal. Labadan mas-uul oo iyagu gabi ahaanba ka fashilmay siyaasaddii ay beelaha dir ku matalayeen ee muddada dheer ay Muqdisho ku joogeen ayaa haldoorkii shirka ku sugnaa ka muujiyeen dareenno shaki leh, iyo sidoo kale inay wataan ajende ay ku maran habaabiya islahaayeen shirkaasi walow ay si dhow la socdeen dhaqdhaqaaqyadooda madaxda shirka ku sugnayd. Egas wasiir Maareeye iyo egas wasiir Kuxidhow Jamaal ayaa sidoo kale xogaha shirka laga helay sheegeen in ujeedada ugu weyn ee labadan mas-uul ay u socdeen ay ahayd oo kaliya sidii ay sawir ula geli lahaayeen shirka beelahaasi, taasoo dareenno shakile ku abuurtay guud ahaanba beelaha dir oo iyagu danaynayay in shirka beelahaasi ay ka soo baxdo ujeedo ka fog dana gaara iyo rabitaan xubno ku soo fashilmay siyaasadda Soomaaliya isla markaana u socda in ay shirka majaro habaabiyaan kana dhigtaan dhufays ay mar kale ay ka soo koraan sallaanka siyaasadda Soomaaliya ee ay hore ugu fashilmeen. Dhanka kale, egas wasiir Maareeye iyo Jamaal ayaa sida xogaha laga helayo dadka agdhow ay sheegeen inay doonayeen sidii ay shirarka beelahaasi ugu jaajuusi lahaayeen maamulka Farmaajo, iyagoo doonaya inay saamigaasi ku soo galaan baarlamaanka dambe ee Soomaaliya. Alaykum assalaam wa rahmah. Walaal ka waran adeega hudheelka sidee lagu adeegay? Tan doonin ka badan balay ugu adeegay. May wallahi hooyo wali maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horeeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqeyn jirnay waxba ay casuuma ka sida darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinayaa aan oranayaa bal halkee istaan igu dhowey. Tan anigu bariga wadankay igu dambeysay markatooyo iyo waxaan ku baabuur baasa loo raaci jiray oo aan garanaynay meesha ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Tiyada kala da kuwi burcaan istaamihi maxay ahayd istaamadii burcaan garanayay hargeysa xabad ka garma meel gaari laga raaco. Maxaa jaam iyo istaaniyo badahaaba ku dilniya madan waxaan gala application ka bari iyo galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga hudheelkaaga jooga gurigaaga jooga adigoon suuq iyo jaam toona u soo bixin aad halkaa tigidka ka dhex goosanayso taleefankayga dhexdiisa ka dalmanaya taleefankayga dhexdiisa ka dalmanaya oo waa tabti halkan anaa imika tigidkaaga halkaa kaaga goynaya
ku qor Play Store-ka mobile-kaaga bari iyo galbeed. Kadib ka soo dejiso Play Store-ka mobile-kaaga application-ka bari iyo galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tagayso. Dooro magaalada aad tagayso. Dooro waqtiga aad baxayso. Kadib dooro raadi bas. Dooro kursi nambarka aad rabto. Dooro goobta aad ka baxayso. Dooro goobta uu istaagayo. Geli taleefan nambarkaaga iyo waliba magacaaga. Kadib waxa ku soo bixi doona information-ka ticket-ka. Doora lacag bixin, doora saad ama ii dahab, doora nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso ugu dambeyna la deg tigidkaaga. Kaaga darana xitaa kaliya tamaha abke website-ka xitaa dadku way ka dhaxalban karaan bari iyo galbeed. Eeya hooyo. Deenamadii hoteelka mid aan halkan ka helayo ii sheegay oo gabigeygu application man ka dalbanaya halkan joogu igu imanaya walaal waa bari galbeed waan inaan ku dhaagay ama durtaba shirkada daro kale lama arag lama maqal bari iyo galbeed ii soo duceeyay oo Ilaahay isku keen nabad keeno. Idinkoon safar iyo socdaal gelin magaalo iyo suuqna tagin markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sarflaha Cabdinaasir kaga sarifo saacad kasta sarflaha Cabdinaasir tixirka ugu fiican ee suuqa noocyada lacagta oo dhan idinku adeegsanaya lambarada saacadka iyo ii dahabka ee halkan idinka muuqda hadaba ku xidhnaada sarflaha Cabdinaasir oo kala xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda